shir jiraayid oo ay qabteen maamulka degmada Puntland oo ayirka magaalada Taleex Iimaan Cali Faarax ayaa waxay kaga hadleen baahiyaha degmada Taleex sidoo kale waxay bulshada muujiyeen inay taageersan yihiin dawladda Puntland Ismaan Rahim anigu waa Iimaan Cali Shire gudoomiyaha degmada Taleex qabannay saaka oo 4 ah bishuna tahay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka soo qayb galeen odayaashii wax galadkii aqoon yahanadii ganacsatadii hooyooyinkii haweenka aad iyo aad baad horta idinku aad u salaamatiin idinkuna mahadcelinaya after that taamarka wixii ka dambeeya waxaan dareemayaa in maamulka Puntland hadday rabeen shucuurtii iyo aragtidii reer Taleex inay ka arki doonaan oo rag iyo dumarba ay ka hadleen dareenka ay qabeen waxay dareemi karayaan waxaan leeyahay madaxweynaha waa dareemi kartaa dadku waxa ay sheeganayaan si fiican baad u dareemi kartaa dadkuna waxay u baahan yihiin waxqabad bay nooga baahan yihiin madaxweyne adiga si weyn bay kuu soo dhoweynayaan maadaama aan kuwii kaa horreeyey iyo kuwo kaloo badanba ay soo arkeen dadku welina adiga aysan waxba ka arag hadda waxay u heelan yihiin taageeradaada way u heelan yihiin waadna ka aragtaa laakiin baahiyaadka ay sheeganayaan dee in loo qabto waxay inagu noqonaysaa maamul ahaan waajib golihii deegaanka degmooyinka nala midka ah waa loo dhisay waa fan baa lagu bixiyey dhaqaalaha lagu bixiyey waa loo heelanaa ilaa iyo hadda annagu ma dareemi karano nooma muuqato dad cid noo heelan oo mataqaanaa noo degdegaysa baaqaasoo aan u jeedinayno dowladda Puntland baaqaas wuxuu isugu jiraa laba qaybood qaybta hore waxa weeye qayb aan ku taageerayno dowladda Puntland oo ah shacabka deegaanka degmada Taleex qaybta labaadna waxa weeye annagoo ka hadlayna baahiyaha deegaanka u baahan yahay maadaama degmadu ay tahay degmo ka tirsan Puntland maadaama aan Puntland hore wax ugu qaban maadaama aanu cabasho badan ka tirsanayno Puntland waxaan rabnaa dowladda cusub inaanu maanta halkan uga soo jeedino annagoo ah shacabkii degmada Taleex baaq taageerada Puntland ku saabsan iyo baaqa ka hadlaya baahiyaha deegaanka waxaan halkan uga sheegaynaa madaxweynaha Puntland mudane Dani madaxweyne ku-xigeenka golaha xukuumadda baarlamaanka waxaanu u sheegaynaa haddii aanu nahay shacabka degmada Taleex in degmada Taleex ay ka tirsan tahay Puntland in shacabkeedu yahay Puntland in Puntland sida aan looga tirsan lahay aysan waxba noogu qaban in deegaanku u baahan yahay deegaanada kale ee Puntland waxa ay xaq u leeyihiin oo helaan ee Puntland ka tirsan inaan u baahanahay inaynu ka jeedino baaq mid waxqabad iyo mid taageero Puntland aynu ku taageerno waxyaalaha ugu muhiimsan oo aynu baaqyadeenna baaheed ka mid ahi waxa weeye sidaa hore loogu sheegay waxaan u baahanahay dhinacyada horumarinta waxbarashada caafimaadka deegaanka asalaamu calaykum waraxmatullah salaanka bacdi hadalka nimanka hore oo ka hadlay may habayn intu ahaaba waa ka hadleen annaa intii waa ku taageersana mid noo hadla iyo mid noo aamusanba mabdaan waa mid aan u dhannahay odayaasha ore ka jawaabeen barasheena dowladda Puntland oo aan Puntland ka tirsannahay taageeraha u nahay intaasoo sano 2020 sano aan taageeraha u nahay oo aan ka tirsannahay oo ilaa hadda aan waxba noo qabanin baan ka rajaynaynaa hadeer waxyaalihii ay noo ballanqaadeen laamigii inay noo qabtaan baan ku casaynaa madaxweynaha Axmed Faarax SBC xarunta Galwe